mahad faarac abdullahi waa shaqsi u ololaya ilaalinta xayawaanka duurjoogta ayaa olole wacyigelin oo ku saabsan ilaalinta duurjoogta iyo dhirta ka sameeyey deegaanka balim rooble ee ka tirsan gobolka togdheer bulshada ku nool deegaankaasi ayaa si weyn u soo dhaweeyey ololahan wado mahad faarac abdullahi islamarkaana lagu badbaadinayo xayawaanka duurjoogta odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa sheegay in dabargooyin weyn lagu hayo ugaadha ku nool deegaankaasi waxayna u mahadnaqeen mahad faarac cabdilaahi oo isku xilqaamay badbaadinta xayawaanka duurjoogta. Magacaygu Aadan Maxamed Ibraahin, odayga Balli Xaaji Diri ayaan ahay. Kelmaddaasi waxa weeye kelmad ma ahaayeen in badan horeynu isaga wax ii gelinay reer Balimi Rowlow. Ugaadha ha la daayo, gaar ahaan bahashii sikaarada la odhan jiray way dhammaatay. Wax yarbaa ka nool, buryo toosh baa lagu dilay. Dadkii waaweynaana, dadkii waaweynaana ka cilmay u arkaya, faqri baa laga qaada, wallaahi naarta laga gala. Arinta iyada horena waynu uga hadalnay dad islaamaynay, aan iska dayno Ilaahay aan ka baqno. Sakaarada ha la iska daayo oo ugaadha ha la iska daayo wixii islaami ah shahaadinayo. Aanu nahay dadka deegaanka Balligan Xaaji Diiriye, annagoo taageerayna guddoomiyaha ka hadlaya duurjoogta in la ilaaliyo nimanka ugaadhsatada. Waxaanu ka yeelaynaa nin waliba inankiisa wuu qabanayaa. Anigu waa Jaamac Cabdi Cawaala, waxaan ka hadlayaa ugaadha la dabar jaray lagu laynayo dalka laguna sii daayay carruurta. Qof waliba carruurtiisa hadduu ka mas-uul yahay ha qabsado. Tooshka habeenkii waa la raadin doonaa, indha gaara baa loo deeri doonaa, cid gaara baan u diri doonaa. Geesta kale mahad faarac cabdilaahi oo ah shaqhsiga isku xilqaamay ilaalinta duurjoogta ayaa bulshada deegaankaasi ugu baaqay inay ilaaliyaan xayawaanka duurjoogta maadaama ay duurjoogtu tahay quruxda deegaanka. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa mahad faarac, waxaan ahay guddoomiyaha duurjoogta u ololeeya. Marka hore walaalayaal, dadkiina reer Balimi Rowlow rag iyo dumarba marka hore waad salaamnay. Horta marka hore waxaan doonaa dhirta qoyada deegaan ku taala inaad ilaalisaan. Waxa weeye dad waxa jira quuta taabiciina ama la oran karo jin dagaagay oo geedkii qoyanaa ee xooluhu daaqayeen ee bulshadeennu ku noolaan lahayd ka awow waxaa jira dad gubaaya oo u bareedhaya oo xitaa xayawaankii ku noolaa dab sudhaya. waxaan idiin sheegayaa dadkaa dhirta gubaya walaalay, waxaan doonaa inaad ka hortagtaan. Horta dadko dhan ma hawa qofka xumay ummadoo dhan buu sadhaya. Waxaan doonaa dadka dhirta gubaya inaad ka joojisnaad tahdaan. War aadan carruurta inaad ku noolaanayso, xoolahayaga ku noolaanayo, xayawaanka Ilaahay baa ku noolaa, dhirta joojina tahdaan ayaanu doonaynaa. Qodobka kale aanu doonaynaa walaalayaal waxa weeye waxaa jira ugaadh deegaankeenna ku nool. waxa weeye xayawaankeenni dhulka waxay ka dabar goyeen 77-kii. waxaa jira imika deere iyo garanuug iyo sakaaro yaro iyo xoogay sakaaro deegaan ku nool baa jira. horta annagu waanu soo marray imika bannaanka inaan xayawaan ku noolo deerooyina, laakiin waxaa naloo sheegay inay jiraan dad sakaarada laaya iyo qaar kaloo garanuugta laaya oo weliba toosku laaya. walaalayaal waxaan doonaynaa dadka inaad inaga joojisaan. waxa weeye fakhri bay dadkaasina horseedayaan iyo cadhi Ilaahay. Ilaahay wax ayaar ayaara ma sameeyo. waxaanu idiin sheegaynaa xayawaanku dhimashada ma ogola, bini'aadamkuna dhimashada ma ogola. iminka waxaad arkaysaa nin weyn oo xanuunsanaya oo 70 jir ama 60 jir oo taagan wakhtigii la yidhi Nebi Maxamed yidhi dadka islaamku ay ku dhimanayaan, oo markuu bukooda hargeysa oo cararaya oo dhakhtar doonanaya oo xitaa hadduu lacag hayo odhanaya tigir yurubay soo gooya. marka waxaa halkaa ka cad bini'aadamku dhimashada ma ogola, xayawaankuna dhimashada ma ogola. iminka waxaad aragtay sakaarado kale iyo garanuuto kale marka la qabto kale baroorta ka baxaysa way idinka arkaytii soomaali arag baroorta ka baxaysa. ee waxa weeyeen walaalayaal, saaynu dhimashada u diidnay ama u diidan tahay. midda kale xayawaanku waa warshad oo tarmaya. iminka halkaa xabad xayawaan ka saartaa, dee waxa weeye warshada aad gubto kolumbay ka mid lamid tahay. marka haddaad malqi jirteen Soomaaliland waa muqadas. waxaanu leenahay xayawaankaa muqadisa, dhirta qoyana waa muqadis. marka waxaan doonaa xayawaanka iyo dhirta qoyanba ragga laynaya inaad jihaad ku qaadaan. arrintaa ma qaadateen? Amin. marka waxaan kaloo idiin sheegnaa deegaanka horta idinka dowladka Axmed Shafi, Sahan TV, Burco.